السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيري هدو هذا حق دو هذا برنامج كباد الراب إدي إذا ما سنتين من المناسبة هاين الروغ إتمنس هذا حفيس حق بهي إريدن إذا كل الله إدن تيانو كسيدونا ماركتي سوغواي لكن ولا أنا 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 هنقلي ميبا واي أو ليابل يا ميبا واي أرتا مقالة بيدابا aramooje nin dambooye na shaban biyood yahanu la ku sheegahay dhibaato badan ku jarta meel maamul mukujara maamul murug dad oo isbaara dhikada hayo isbaarayaalkii habadeen hata mayba waaye anshuurti habadati lankast intii oonay kala guurka la ku jaro ku faa'ideysay walaal aruur sidaas aruur soo leley walaal dad kullu ku aruur yaa eeda hanbadeen intaas ma fado inteen hada ka sii dheerada barnaamijkaas waqti oo kala برنامج شكله ده ممكن ده واحد ده أنا وركان السينها يا ماي بواي ماي بإنك يا بدن أي تي دقيقة ده هدو كهرة ماي بهي ويري حلبان كتر سن حلبان ده دي أو كونفر قلبت أو بيدو الله كو الله كو الله كو على مساري مس كرسي اللي هنجري مركا حلبان ده سي لايف أنا كجرا سو حلبان ده سي وبحنا مركا xilbanaanada say marka lan ku mid ah oo hadda maaragtay hay weeri walaan live ka hangali u jeedideynaada hayti mayba waaye xilbanki mayba in sheegay abuu sharow mayba aan baahanay yaray walaalo maalintii doorashada moobeladaana noo qaadi moobeladiina noo qaadi una u badagnay ilaa iyo inay tumi ilaa xilbanaan oo heer koonfur galbeedeena moobeladiya waysagnay ilaa hadda marka mayba leeyahay moobeladiya aan baahanahay moobeladan nin weydi war may beereen may ka faylay unug baade haafada mursal ha ku dhumi oo ma aragtay aadis iyo james idiyo seedo waysan iyo weydis je ka faylahay maayne moobel oo ma aragtay in sheegada samsung ms moobel screen shoot oo aso ho ma aragtay ada meelo dhikatay hoobo oo loko qaadi i hoomeelada dhigti baad ka shalka soo haysanta ilaan gadan dhibti baad ka soo haysanta ma aragtay meel ku weydiyo ma ka soo wana laakiin aragta ahaan mayba ilaata aray hin moobile mayba la seen ku usay farmaajo maadaama usu seen lahay horraambuus seen gadadi oo hoola gadan isin haayteen oo beesidin lafta garan hordhaan qaadi beesada mayba waaye beesada isin number 1 lastinka saar yahay tahay ha may beereen aan aragtiday may ba ilaata inta farmaajo madaxtooyada moobeladaas li jeeyay la control hayo la fiiriyo hayo oo la arag la fadahay lankii oo uu mas'uul kale uu isla hadali oo mise helbaan kale la hadali mise musharax kale la hadali oo dadkasiya uu isaray mise beesa kale hagaadiya la siin control hay message-din qoraaladin iyo ne wada sheekaysiin la fiiriyo hay lanki walaas la karo no way dilo doona hadis la hadis ogaada ari aragtadayu laakiin rasmi ahaan moobeladii aan hadda isin meel dhigteen og moobeladii meel iyo yaalan mooji laakiin he umutan sheegana may beeray lanki oo moobela oo ma aragtay tiradiyo tumi lama maalintii doorashada dhiyaasi hoolka meel iyo ku usay mashalka saayan hamar ilbaabka ilbaabkii sahay mashal og laakiin moobelan tan dhika leeri moobeladii meel dhiken meel iyo hayti muuq si kasta haatoy anoo ka hadalo magaaga ma aragtay dadka reer koonfur galbeed dadka ku nool magaalada muqdisho mayba odsadaan mise una baafiyaan ahaan helbanaadi koonfur galbeed iyo mayba weydiyahayaan tumi ilaa mobile oo samsung aan badan iyo ma aragtay iyo kuma goon maalintii doorashada meel iyo dhikanna muuq luqo qaada luqo hada iyo anay ma aragtay meel iyo dhikan iyo kuwareer singna mashal og fadlan meel si ku codsaday lan ala lanki araga mobile samsung oo ma aragtay helbaan ma sabarjay saaran mise mobile oo ma aragtay in sheegad oo tumi lama lawada dami oo ma aragtay in sheegad email talan lan ala lanki araga oo maalintii doorashada email lan ku tabi fadlan helbaanadu koonfur galbeed ha hagaajiya hobisin helbanaad isin kasaanan aan hay hagaajiya mayba waaye ani in sheego doona hobi la yiraa la kanagada mayba waaye wa aran liyaab leo marka arantaasay unug la baafiyo kasaay laakin mobile la baafiyo oo tum ilama
موبل أولانك أو رومينان لهاينة وي أو هادينان لهاينة وي أو هوغينان لهاينة موبل ميلون دقنكا سوايسنا هورنين كوسودا أيو أنا يسي أتنا مكسانو أو شرو موبل أدنا نين ويدي مارك ميبا سين لهار رير همر موبل أدا سي هو بسيارك دانك اللبانة دا سي أي هكا هكا جوي ميل مناسبة سيادة باور يو بوغ لهاينة أدا شاقه كوباهي إن شاء الله مدان ميل أنا فرد هذا يما أركتا إن شاء الله ستوس أمي بواي إن شاء الله ورقاد دونا ورقا لطوب بايدة بو يجران ما أركتا ولا يور أمرك ريدا سينكو شاق دونا إذا ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هلوانا دا موبلا ديو أطلومين أطلوم إلما دا موبلا خوتلا بيسا دا لنهاي سيديو وليو بجاج كرحايان أولاس نيهايان أين قرام يودي لحايني هادن إشاك دا حبادة تيمي بواي موبيل لانا هكذا سنتي اوكي كرتين يوني كوبوغي وكتبتي غاسل لها هلوانا وني كونفرغال بيت هان هامر روغان اذا ما سنتين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته هلوان كرمان كذا كورنو